وفتيجن هو قامني قدومي أحسب جم محافظ كي أنا مشرح مدحويني أحسب جاسي موسى بيه عبدي والسعودة الشغل كتشو قد الكاسكين يا كل مكلا دول لقاتي أنت يا الكاسي شوجن أي ذا قرمة مدوبي فردقو ذي هاي مجال ذي نيروبي يا سفيرة كلا دوان وحنا كل كلا لقاتي إن شاء الله درس سمال لنا دل كاسكين يا أنت كل كني السعودة وحلا قد شيء ذي هذا لكلا دوان حبني كلا دوان يا كهلاين وحات المامين waa dad midaysan oo isku xiran oo wadis og oo wada shaqeeya qabyaalad iyo xiisadda ka jirta hargeysa hadda halkan kama jiro had waan midaysannahay waxaan nahay dad somaliland qabiil kasta ah waxaana jecelnahay in wixii dalka ku haray xaggaa jooga inay nagu daydaan dadkayga halka kenya jooga oo nagu daydaan intaa waxaa ii dheer beri dhaweyd aniga dacayado fara badan baa beryahan miidiyo aniga laga qoray miidiyaha qaar ka midi waana isleeyahay asxaabteeda asxaabteedaan ku leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo arrintaa ka dambeeya oo qaarkood waxay qorayeen inaan imika ilaa maanta inaan joogo magaalada inaan muqdisho inaan ka mid ahay madaxda سوماليا إمكا هجانك دلك يوم مسؤولينك وسر إمكا قبل دولة أريمة هذه وأريمة ده أنا بحب أري كجرين وأريمة ده عيدها عن شيء هي كاميرا وأن كدقيين أرنتها عند عن سياسة للحقل ترتم بحس بيها قارن كان قدر حيا ترتم كل عجوز أبسيه وحقبت كدلك في سوماليا لأنه حكلا صعتان إذا عدها كلا صعتان تلفزيون ده كلا صعتان سوشيال ميديا كلا صعتان وان في عنها way imka arimaanu halkan ka nimiyaan idin ka warami doono waxaad ku garan kartaan abaarta sanadkii hore bilaabantay dabayaaqadiisii oo imka ila dhowr bilood lagu jiro ilaa iyo imka qolada international community-gii maanta noo confirm gareeyeen oo ay noo sheegeen east africa oo dhan oo aynu ka mid nahay wixii ay dhaqaale ugu tala galeen waxa ilaa iyo imka somaliland barnaamijkeeda wadaa waxa weeye waa xukuumadda somaliland iyo dadka shicibka ahee reer somaliland ilaa ganacsatada yaryar ilaa ganacsatada waaweyn ilaa iyo ardada ilaa iyo shaqaalaha dowladda min askari ilaa iyo madaxweynaha waxaa laga jaray maxaan ku dhahdaa lacag baa. Udambeytiina waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biix cabdi waxaanu sheegay kulmiye maxaad soo wadaa maxaad fishinaa isma dhow keenaysaa haddii su-aashaas si kool nooga soo jawaabno kulmiye laba hal baa noo beysa mid waxa weeye waayaarnimada ii dheerayd waxaanu nahay xisbiga qura somaliland ee 7 sano ka hor 8 sano ka hor markuu tartamayay ummadda soo dhigay barnaamij qoran oo uu la galay barnaamijkaasaan fulinayaa codka igu sii horta xujadaasaan ku jiraa xisbiga kale kuma jiraa wixaan dadka halka lagu yaalaa dadka qiimeyn doona sida cadaaladu tahay haddii aanu intii badal ka soo baxnay imtixaanka dadku ay naga qaadaan waxaan qabaa inaan ku guulaysanayno kalsoonida aan u qaadan karo imtixaanka iska qaadan dhowr xubnkeedna waxaan leenahay haddaydaana a keenin kolley c miyaa keenin b baa keenteen ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.